الله يسوق نوناك بو ربا كي دقيق بنوناك بو ربا تا صايم بخوضش غيرنا اسم الدور الشد سكا وضروا وقير gudmiyaha golaha guurti ee Soomaaliland Saleban Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay muranka wali taagan ee dhanka doorashooyinka Soomaaliland isagoo ugu baaqay dhinacyada doorashada daneynaya inay doorashadaasi u diyaar garoobaan waqtigeedina ay ku dhacdo aw sidoo kale ka hadlay heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya hordhaca ee dhawaan ay ku wada saxdeen adii sababa ee ku aadan aqoonsiga Soomaaliland isagoo tilmaamay in Itoobiya iyo Soomaaliland aqoonso tahay guul weyn oo soo yeetay dalka iyaga nolosha saameynteeda iyo wixii horumarba iyaga in kuna waa shuqa shuqaysa ese shuqa shuqaya kuwa kow ilaa si khayr daqtay gawaadu ilaa hirga aqoon asoda maalmoodo waa lixbaa tagay miya sashan maanta todoba dowladda Itoobiya ee taraafsan ee watii raadinay ilaahay baadi weeyi aynu la riixno asda qoshna dowladda Soomaaliya kan ma sarxiyo tilki iyo waxaan la kaar Soomaaliya kaara soo maxay halka qabo kartaa buur Soomaaliya afku bas baxmeenaysa inaga nacayb bay nagu beerisa hadaa nacayb kala qaadan maydeen ilaahay idin barakeeye waxa ka hadha oo aynu hawsha wada qabsano dad walaalaa oo soomaali ah noqon ma dhowe waktigoodiidii dowladda dowranaya sababtaa dib u dhacday ma doorashadeena ha u diyaar garoobi buuqa iyo nacnacdanaha ka daayey gidigeedanaynu ka diin aan wada shaqayno wixii dani noo ah aynu ku wada toosno الله يقدر دي بعد ما ريع عبد الله دري وقال في شو كاين وانا في سنجي لي مين ان شاء الله يسوقنا وراك بو ربا كي دقي بنا وراك بو ربا تا صايم بخوضش غيرنا اسم الدور الشمس سكا وضروا وقل اختير